geesta kalena waxa magaalada Hargeysa lagu qabtay xus ballaaran oo lagu xusayay sanad guurada 30aad ee kasoo wareegtay markii ay jamhuuriyadda Soomaaliland dib u soo noqotay madaxbanaanideeda 18kii May sanadkii 1990kii waxana xuskaasi oo lagu qabtay hotel guuleed ka soo qayb galay barasaabka gobolka Maroodi Jeex maayir ku xigeenka caasimadda Soomaaliland Hargeysa gudoomiye ku xigeenka hay'adda afooyinka iyo kaydka raashinka iyo agaasimaha waaxda wacyigelinta wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland Cabdiciis Maydhax iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan oo iyagu munaasabadaasi si ballaaran uga soo qayb galay barasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Haaji Axmed Cabdi maayir ku xigeenka caasimadda Soomaaliland Hargeysa Cabdiciis Maxamed Xaashi Caagweyne gudoomiye ku xigeenka hay'adda afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka agaasimaha waaxda wacyigelinta wasaaradda warfaafinta Soomaaliland Cabdiciis Maydhax iyo sidoo kale milkiilaha hoteelka guuleed Cali Cumar Guuleed oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay maalintani iyo weliba ahamiyadda ay bulshada reer Soomaaliland uga fadhido iyagoo ka sheekeeyay taariikhda iyo halgankii dheeraa ee loo soo maray maalintani qarannimada Soomaaliland waxay soo martay marxalado kala duwan taariikh dheer bay leedahay ilaa taariikhda daraawiishta oo dalka lagaga xoreeyay gumaystay Ingiriiska waxaynu la soo noqonay xornimadeennii iyadoo ay tahay geyiga afka Soomaaliga lagaga hadlo meeshii ugu horreysay ee calan xore laga taago ee lagaga dhawaaqo dowladnimo wax yar kadib waxaynu la midownay innagoo ayna laabqaaday Soomaali jaceyl iyo wadajirka iyo wada noolaanshaha ummadda iyo cududda ummadda Soomaaliyeed oo aynu jeclayn inay wax wada qabsadaan Soomaalida Ingiriiska ee Talyaaniga uu gumaysan jiray 1 Luulyo iyaguna xornimada qaatay 1906kii midowgaasi wuxuu dhalay in qarannimadii Soomaaliya iyo dowladdii aynu wada dhisanay iyo hammigii aynu la tagnay iyo kalgacalkii iyo Soomaalinimadii aynu doonaynay innaga laynagu dhibaateeyo waxaa laga yaabaa halkan inay fadhiyaan dhalinyaro badan oo wiilal iyo gabdho isugu jira oo halgankii loo soo galay dubul soo noqoshada Soomaaliland iyo dhibaatadii dalka ka dhacday inay maqlaan mooyaane aan goobjoog u ahayn taariikhdaasi runtii waa taariikh adag dad badan baa u dhintay geesiyaal badan baa naftooda u waayey hooyooyin badan baa asay u qaaday waxa ilaahay mahadiya inaynu xorriyadeennii dib u helay oo ilaahay nagu guuleeyay inaynu dalkeenni dib u hanano oo aynu dowladnimo dhisanno oo aynu ka muuqanno soomaalidii aynu wax isku darsanay hambalyo aan hambalyeynayo dhammaan shacab weynaha jamhuuriyadda Soomaaliland dal iyo gudaba halkastay joogaanba waxaan ku hambalyeynayaa ciidda ama munaasibadda 18kii May oo ah maalin qaaliya maalin aynaan dheel ku helin maalin ay dhiig badani u daatay xornimada la soo noqoshada jamhuuriyadda Soomaaliland 30 sannadood ayaa ka soo wareegay maalintii qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa laga yaabaa dad badan oo halkan fadhiya oo dhallinyara inay ku garaadaysteen uun calanka jamhuuriyadda Soomaaliland ee quruxda badan laakiin waxay nala fadhiya dad badan oo madaxa waaya araga mujaahidiina oo caawa laga yaabo in ay ka ooyso ama ay ka ilmaysiiso markay arkaan dhiiggii dhibaatadii burburkii loo soo maray qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo caawa loo naaloonayo waxaynu rajaynaynaa ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynaynaa inay noo soo baxaan golayaal deegaan oo aad u fiican oo horumarka iyo nabadda la gaaray halkaa ka sii wada baarlamaan fiican oo shuruucda halkaa ka sii dhammaystira waxaa mahad leh ilaah weyne waaxida ee isku keenkeenay ayna siiyey nimcooyin badan oynu ku xamdi noqday haddii aan ka soo bilaabo calankeennan aynu caawa u dabaaldegayno waxaa laga joogaa 120 sannadood ilaa 130 sannadood kolka laga soo bilaabo 1884 intaa way soo halgamaysaa